Allahu Akbar. Allaha u naxariistay marxuun injineer Axmed Yuusuf Saciid oo ka mid ahaa odayaasha Soomaaliland ee kaalinta lama ilaawaanka ka soo qaatay halgankii lagu xoreeyay dalka iyo dib u dhiska Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa aas qaran loogu sameeyay xabaalo ku yaala deegaanka Xaraf ee duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Waxaana jinaasada marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, xubno ka mid ah guraha wasiirada, taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, madax dhaqameed, aqoonyahan, ganacsato iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay taariikhda marxuumku ku lahaa Soomaaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland shacabiga Soomaaliland ka tacsiyeeyay geerida ku timi injineer Axmed Yuusuf Saciid. Ilaahay ha u naxariisto wixii muslimiinta ka horreeyay, Allah u naxariisto qoyskii iyo reerkii iyo qaranka Soomaalida, Ilaahay samirayo wana ka siiyo. Oday weyn oo dadkii mutacallimiinta ugu horreeyay buu ahaa, raggii iskuul tareeliska kalaaskii ugu horreeyay buu ka mid ahaa. 7-kii wuxuu tagay Kenya Institute-ku ka soo bartay engineering, 16-kii wuxuu tagay Ruushka, 6 sano uu joogay makaanika engineering, warshadii caanaha, tii hilibka, tii sokorta, wixii warshad jirana maaray ka soo noqday. Markuu dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa wasaaradda isgaarsiinta xamar wakiil la joogay. 6-kii wuxuu cararay Sacuudiga, raggii ka cararay ahaa afweyne, muddu halkaana ka dhahay shirkad qandaraas ku ahaa oo dhismaha ah, biyo muciyo, jidde iyo meelaha. Kabacdina wuxuu gudbay Ingiriiska, 28-kiina raggii aasaasi SNM buu ahaa, guddidii ugu horreysay SNM-tu ka mid ahaa. Intii ka dambeysay gudaha dadkii halka kun buu ahaa. Magaciisa naanaystiisa waxaa loo jiray Xerow. Xerow waxaa loogu bixiyay meel uu joogaba kabay taga salaadi weysaysna Ruush, Kenya, meel walba. Nin weyn oo wuxuu ahaa dadkoo dhan yaqaanay, dadka ifi aakhiraba shaqaystay buu ahaa, dad badanna uu ka tegay, wax badanna qaranka uu qabtay. Ilaahay isaga iyo intii ka horreysay waxa u naxariisto, inagana ahayn ugada waa naxariisto. Xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, siyaasiyiin iyo madax ka socota xisbiyada siyaasadda, aqoonyahan iyo waxgarad ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa ka warramay aqoonta ay u lahaayeen marxuun injineer Axmed Yuusuf Saciid iyo kaalintii uu ku lahaa horumarka ay Jamhuuriyadda Soomaaliland gaadhay, iyagoo allana uga baryay inuu naxariistii Janna Firdowse ka waraabiyo marxuum injineer Axmed Yuusuf Saciid. Ilaahay inuu qabriga u nuuro, cadaabta qabriga kor yaalo, ilaahay jannadiisana waa akhira geeyo. Waxaan qiraya oo aan cid walba qiraysaana misana inaan cid walba qiraysano addoon aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ahaa, addoon baarriya inuu ahaa, addoon aanad codkiisa maqli jirin, qofka la taagan qofka ku xiga aanu maqli jirin, addoon aan isleeyahay maanta cid alaala cid wax ka sheeganaysa ma jirto ayuu ahaa. Axmed wuxuu ahaa nin taqiya, nin wuxuu ahaa moogtahay aad u fiican. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii eebba, waxaan uga baryaynaa inuu Jannada Firdowse ka waraabiyo. Axmed Yuusuf magaalada Bristol odaygeedu buu ahaa, iyo magaalada Cardiff oday wuxuu ahaa Bulshaawiya. Waxaan ku xusuustaa waxa weeye maalintii Sheffield wareejinayay ururkiisa, ninka keliya ugu horreeyey ee lacag wareejiya buu ahaa urur ay leeyihiin Somaliland. Taqiya buu ahaa nin dadku nabadgeliyey buu ahaa, Ilaahay isagana ha nabadgeliyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, nin wanaagsan buu ahaa. Axmed Yuusuf Saciid wuxuu ahaa nin aad u fiican oo degan oo dadku ka nabadgaleen. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii, khaasatan xaaskiisii, caruurtiisii, inuu halgankii taariikh ku lahaa, horumarka Soomaalilandna taariikh ku ahaa. Intan u dambaysana inuu ahaa oday nabadeed dabad iyo gudaba, markuu gudaha joogana ka shaqaynayey, markuu dabadda joogana ka shaqaynayey, reer Bristol baan arkayey oo lahaa waxaa nagu soo bannaanaatay kaalin weyn. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Axmed wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1940-kii ayuu dhashay. Ifka waxa uu kaga tegay 6 caruura iyo 13 ay sii dhaleen iyo hooyadood. Hal xaas buu adduunyada kaga tegay, ku guursado ku lahaa. Sugaynta dadkaas waa 20 weeye. Caruurta oo adduunyada kaga tegay waa 4 wiil iyo 2 gabdhood iyo 13 qof ay sii dhaleen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahayna waxaan uga barnaa Jannatul Firdowse dadka ka soo qayb galay inuu ducadooda u aqbalo. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadiina tacsi tiiraanyale baan u dirayaa.